waa iska bilaabanaynaa waa almost 9:30 iyo rubuc weeye soo dhawaad akhyaaray si fiican ma ii maqlaysaan? Kaadiyad macalin si fiican ma ku maqlayn? Khayr weeye, khayr weeye. Way salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Darsigaani waa darsiga afaraad chapter-kii aynu hadda ku dhex jirnay maalmahan oo investment appraisal-ka ahaa. Marka loo firsho xisadii aan soo qaadanayna buugga ilaa bilowgiisa ilaa haddeerna waa xisadii 8-aad wey. Sida aynu horay uga soo hadalay, waxaynu focus-keennu ahaa markaynu ka hadlay investment appraisal-ka inaynu eegno methodiska ama techniques-ka la isticmaalo. Waxaynu techniques-ka ugu horeeya uguna mudan waxa weeye net present value method weeye ama net present value approach. Methodiska kale iyagana waa soo aragnay ilaa 4 kale aan soo aragnay. Kabacdina waxaynu galay labadii darso hadda isku xigay inaynu xoogaa sii complicate garayno ama sii badinna assumptioniska marka laga hadlayo net present value. Waxaynu kasoo baxnay chapter-kan kii ka horeeyay impact-ga inflation ku leeyahay. Waxa kale oo aynu hore uga soo wada hadalay oo u soo eegnay markaynu ka hadlaynay dhinaca cost-ga oo kaliya maaha waxa go'aanka laga gaaraya ama net present value-gu uu saameyntiisa ku leeyahay, laakiin waxaa kaloo jira iyana muhiim ah arrimo fara badan oo la xiriira marka laga hadlayo cost appraisal-ka ama cost effectiveness appraisal-ka marka laga hadlayo. Maantay waxaynu caawa ka sii hadlaynaa assumption kale oo ah impact-ga uu ku leeyahay taxation-ku uu ku leeyahay markaynu ka hadlayno net present value. Sidaynu la soconno, kamaniyada oo dhan waxay bixiyaan corporation tax. Wadanaduna waa ku kala duwan yihiin, hadda Soomaaliya oo kale corporation tax-ku direct tax-ku ka mid yahay waa 10% meelahaas, laakiin UK oo kale waa 19% weeye almost. Marka tax liability-gu waxa weeye incremental cash flow which can affect net present value. Marka accounting wise ama xisaabaadka shirkadaha la soo saaro waxaa la diyaariyaa report kale oo loogu talagalay qolada cashuuraha. Reportkaas marka waxaa ka soo baxa waxa la yiraahdo tax liability ama cashuurta lagu leeyahay shirkadaha corporation-ka lagu leeyahay, maxaa yeelay waxa liability loo leeyahay markaba laba bixiyo. Saynu arki doono sanadkan cashuurtiisa waxaa la bixiyaa sanadka soo socda. Marka saameyn bay ku leedahay net present value calculation iska markaan ka hadlayno. Hadda assumption-ka waxaanu si gaar ah u eegaynaa waa net present value calculation iska weyn. Waxa keenaya saameyntaasi haddii kambanigu uu extra revenue sameeyo, mathalan shaqo yar buu galay, incremental job ama qalab buu soo gatay ama mashiin buu meesha keenay ama activity buu bilaabay. Activity-ga hadduu extra revenue keeno, revenue-gaasi wuxuu noqonayaa subject to tax, waa la cashuurayaa. Cashuurtaasina impact bay ku leedahay markaynu calculate garaynayno net present value. Ilaa waxaynu rabnaa wax alla wixii all future flows-ka oo dhan in loo soo discount gareeyo present. Tax-guna waxa weeye kharash la geli doono cash-a oo la bixin doono mustaqbalka soo socda. Waxa kale ayana saameynteeda la haddii aanu kale extra expenses mashiin maa soo gadanay waxa laga maintenance kharash inaan galay, kharashkaasi wuxuu yareynayaa income-keenna hadduu yaraadana waxaa sii yaraanaya oo saameyn ku yeelanayaa tax liability-ga leena ku leeyahay, iyaduna saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo iyana saameynta yeelanaysaa capital allowance-ga, sidaan arki doono taxation-ku ma ogola depreciation-ka, ma ogola markii la maalgeliyo capital expenditure markii la galo. Sida caadiga waynu dhaqaana accounting wise waxaynu calculate garaynaa depreciation for the useful life of the asset, laakiin calculation-kaas tax wise lama ogola. Instead waxaa la ogol yahay wax kale oo layaa capital allowances, actually always commit xagga calculation-iska, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna accounting wise weeye oo go'aanka biisan mashiinkan imisa ayaynu ku dhabarshiid garaynaa waa accounting policy. Capital allowance-guna
دولد ده سيد عشور تاسقال يتمنى كي يجوا ينسى الدولة ده عمتين برسنتي قا يدا أقولان إيسا كمي تلكس بني شرمرك اللي قاله إمي ساسنا أي الله قيمين كنا مركا لبضو وسامين بيوحي كوي يلان دونان ند برس دفالي وانا أرك دونا يدا أفاه فاسا سؤال باي ماني سكبي تلالوين سوا محي طبعا كبي تلالوين سوا الدريق تك سيفن وبيسان سيادو مركا أي كبي تل أسد قلان انت نبرشيشن كاستعمال الهايين وحي استعمالان كابيتال الاونسي مره كابيتال الاونسي والاوبل بيزنس اكسبنسي وبيزنس اكسبنسي تاكس وايس لو اقول يحي نبرشيشن كوا بيزنس اكسبنسي لكن تاكس وايس لما اقول لكن وان لو اقول يحي كابيتال الاونسي تسالهان there are number of expenses marka inu ka hadlayno accounting marka inu ka hadlayno حسابات marka la diyaarinayo waxa jira number of expenses oo saameyn ku leh marka la calculate gareynayo profit ko kale sida saada shaqnay oo kale depreciation ko kale laakin tax wise marka laga hadlayo ma aha laba ogola oo allowable expense ma aha waxaana kamida depreciation ka sidaas oo kale waxa kamida items of expenditure oo not included in the accounting profit marka xisaabaadka shirkadda la diyaarinay lama dhex galiyo laakin marka taxka laga hadlayo ayay lagu ogol yahay waxaana kamida seenu soo sheegney capital allowance marka capital allowance saad u fahmaysa fahamkana dad u soo dhaweeyo waxa way the same as depreciation laakin wuxuu kaga duwan yahay waa la ogol yahay tax wise capital allowance gu asalahan waxa lagu base gareeyaa historic cost of an asset so they do not increase with inflation they do not increase with inflation actually marka hore waxa base u ah historic cost iga sida accounting iyo kale historic cost ayaa base u ah sida dreaded inflation ku ma kordhiyo marka markii aad soo gaato mashiinka aynu maal gashano mashiinka oo aynu helo initial cost iga iyo all cash flow iska walaana karaba inaan kulli present time ka u soo discount gareyno capital allowance waxaan u isticmaalayna as expense ama as deduction oo aynu ku yareynayna cashuurteena sida daraadeed net present value gi waa yaraanaya maxay leeyahay waxa ka go'aysa hadii 400 kun u ahaa income ka ku kordhaya marka investment aan sameyno 100 kun ama 200 kun oo kharash aan galeyno waxaan ka sii jareyna hadana capital allowance oo leeyno ogol yahay meesha depreciation ka jare lahayn marka wuxuu noo sahlaya markaas inaynu yareyno tax liability gan inaynu yareyno waana arki doona example real life ah ayaan arki doona waxa kale iyana dhici karta marka qaar code in ay u yimaado wax la yiraahdo gain or loss on disposal marka aynu asadkii aynu isdhaafino oo gadno ama hala hada salvage value ama yusan lahalin hadii book value gisa markaas ama qiimaha uu markaa noogu joogaay uu ka bato inta aynu markan ku dispose gareynay halka gain ba ka imaanayo kisana tax ba imaanaya haduu ka yar yahay sida arki doono loss ba imaanaya loss kaasina saving bu no sameynaya waxa soo dhan example baan ku arki doona muhiimadu waxa way inaad hadda fahamtana this stage marka laga hadlay calculation ka marka la joogo accounting marka la joogana waxa la isticmaalaya depreciation ka marka tax preparation ama tax return ka la joogana waxa la isticmaalaya capital allowance other points oo u baahan inaan tixgelino marka aan ka hadlayno cashuurta iyo saameynta ay ku leedahay net present value ga waxa kamid ah corporation tax ka badana waxa la bixiyaa san sheegney sanadka lagu yeeshay sanadka ku xiga marka actually payment tagiisu wuxuu noqonayaa year 1 haduu ahaa cashuurta la idinka rabay intaas inaynu dawladda siino payment tagu waxay noqonaysaa next year year 2 bay noqonaysaa marka cash outflow gaasi wuxuu naga baxayaa not year 1 inkastoo year 1 uu la xiriiro laakiin marka cash ka la joogo net present value marka calculation ka la joogo wuxuu naga baxayaa year 2 arinta marka hal sano inuu dambeyna marka maadaama hal sano aan dambeyno waxaan u baahanahay hadii asadkan uu yahay life kiisu 4 sano inaan marka sanad ku darna gadaal maxay la kharash baan ugu sii haraya leena ka raba inaan bixino arintaas muhiim weeye waana arki doona example ka markaan tagno arinta labaad iyana in la tixgeliyo u baahan waxa weeye if company is not liable to pay any corporation tax in a particular year then the tax effect of the proposed investment may be postponed hadii ay dhacdo waxaanu midalan yeelanay waxaanu helay
يعني هي هيوج اماونت بان هلي او الاونسي اه تاسنا وحي كدغتي تاكس لايابيليتي ان بي كدغتي زيرو اريدا ماركا وحي نتريسا ما معنى لهده waxaa weeye inenu sidaas oo kale effective tax kana aynu iska dib dhigno waxa kale oo kamida rate ka tax rate ka dawladda goysa sidaas oo kale allowance ga capital allowance ga loo ogol yahay different assetsna iyagana sidaas oo kale waxa weeye dawladda ayaa goynaysa marka iyadana inaan si ogaano badana examples ka iyo equations ka dhan all exam questions ku way cadeynayaan rates ka maxay yeelay waxa ay gacanta kugu jiraa management uu goynaya maaha marka tax rate ka iyo capital allowance rate ka labadaba waa lagu sheegaya so far so good su'aashu waxa weeye marka waxaan u soconaa net present value waa garanayna horeyn u soo calculate garaynay waxaan u baahanahay inaynu all future forecast go or done aynu u soo discount garayno for the present time inagu tix galinayna time value of money sidaan ku soo baranay sidaas weeye the same baynu haddana isticmaalayna waxa la waxa in soo galay ama naga baxay all cash flow iska cash flow isku midna waa cash outflow oo waa cost igi weeye midna waa cash inflow oo benefit ki weeye inaynu kulligood keeno net present value ga marka inu rabno inaynu tix galino taxation ka within the calculation of the net present value saddex talaabo oo baynu qaadayna wax weyn ma marka hore waxaynu calculate gareynayna capital allowance ga maxay la capital allowance gu wuxuu hoos u dhigaya income keenii das wuxuu kala hoos u dhigaya tax liability ga hoos u dhigaya marka waxaynu calculate gareynayna capital allowance ga inta la yogol yahay oo sharcigu uu ogol yahay inaan sanad walba kharashahan aanu saaro inta marka sameeyo waxaan marka eegaya oo calculate gareynaya maxaa cashuur marka igu soo kordhay maxay waxa dhici kadha inaan investment ga aan sameeyay inuu benefit isoo kordhiyay revenue inuu isoo kordhiyay sidaas leegna kharash inuu qaadanayo waa arki doona marka wixii ka soo baxa waxa laga yaba tax leena ku yeesho marka iyo taxigina inaan tix galino inagoo fiirinayna kharashka guud iyo waliba capital allowance ga labadaba wixii marka noo soo baxa ayaynu marka waxaynu calculate garanaynaa net present value sideenu soo aragnay mar alla markii laga hadlo corporate tax iyo capital allowance saddexda isdee baa la maraya very simple marba haddii su'aasha ay ku saabsan tahay corporation tax iyo capital allowance isteepka guud marka hore capital allowance baan calculate garanaynaa kabacdina taxi wixii na soo raacay baan calculate garanaynaa ogow taxi calculation kiisa liability ga iyo payment kiisa waa kala duwan yihiin marka laba step bay noqonaysaa marka hore waxaan u baahan inaan calculate garayno sanad kasta 4-5 sano laakiin cash flow gu wuxuu noqonayaa san sheegnay marka sanad buu dib dhacaya waan arki doonaa real examples ka intaas ma layla fahmay wax question so far intan example ka aadinin well, yeah, let's take the first example. Example kan wuxuu leeyahay super loop xusuusnaada steps ka aan marayno. Saddex step weeye capital allowance aan calculate garayno. Tax haduu jiro increase and decrease aan calculate garayno. Net present value of the all cash flow risk. Marka wuxuu leeyahay super loop is considering an increase in its production capacity. Waxay u baahan yihiin inay production kooda kordhiyaan market ba jira suuq ba jira macnaheedu waa maxay waxa way inay soo gataan in equipment cusub waay there is a spare space in the factory meesha ay ku shaqeynayaan factory ga waxay haystaan spare so the only capital cost will be a new equipment at the cost of 1,100,000 waxa soo gadanay madaba space ka haystaan si ay uga faa'iideystaan production koodana u kordhiyaan investment ka ay sameeyeen waa maxay waxay soo gadanayaan machine qiimihiisu yahay 1.1 that's the initial outlay ama initial cost ee baxayay now the equipment will have a useful life of 5 years useful life kisu waa maxay waa 5 sano weeye 5 sano ka badna surface value kisu waa maxay waa 100 kun weey marka awl depreciation ka markaynu calculate gareynayno waxaynu sameyn jirnay ee 1.1 million kan ka jiray jinnay 100 kun oo surface value ga dabayna 5 sano u qaybin jiray depreciation kan noo soo bixi jiray sanadka shanaad markaan joogno kaliya 100 kun baa hari jirtay now the situation is different waan arki doona maxay depreciation la isticmaalayaa ma jiro the initial capacity will result in extra costs oh
سبيس كهذا استعمله مشين كدقنه خرج بانوس وكرنية إكسترا كوستيس أو مشين كوقادنا يو أو 300,000 بير يير وحكوتشرا مركز العكتاس لببقول أو كن أو depreciation and extra revenue of 400,000 وحنا نو سمينا يا investment كاسي cash revenue صب وأفر بقول أو كن مركز 1.1 مليون بونا قرب initial كيسة شان سنة كبعد مركز نطور إن بقولكم بنو يجوا وحنا وتأخرش صب oo ku baxay isaga oo depreciation kamid 300 kun ah laakiin wuxuu noo soo saaraya revenue cusub oo 400 kun ah ee su'aashu waxay noqonaysaa marka 200 oo depreciation ka oo 300 ku jira ma relevant ama is irrelevant why relevant way maxay yale waxan ka hadlayna tax preparation marka accounting preparation kama hadlayno tax preparation man ka hadlayna now super lubase corporation tax ki mara waxa way 30% and equipment will attract capital allowance of 25% waxaanu niri mar alla markii laga hadlayo tax corporation tax iyo capital allowance saddexda isteeban marayna marka waa la inasiye anagu ma xukuno corporation tax ga dawladda gooysay 30% weeye waxa layno ogol yahay inaynu mashiinka intaan depreciate garayn lahayn inaan wear out ku sameeyno sanad kasta 25,000 on a reducing balance basis very important 25 ka inaan la boodo kaliya maaha on reducing balance basis macnaheedu waxa weeye hadba inta book value cost igisu yahay book value igisu yahay ayaa 25 ku dhacaya rate of return ku waxa weeye hadii la soo deeyo lama cost of capital waa 10% maxay ahayd marka steps kaan u baahnaayeen example kaan kala waa soo marnay markay inuu ka hadlaynay net present value method ka waxa soo maray markay inuu ka hadlaynay magaranaysa cost appraisal ka markaan ka hadlaynay si fiican baynu u garanaynaa seen net present value soo daare lahayn laakin hadda waxa tixgelinta la siinaya waxa weeye corporation tax iyo capital allowance number 1 waxaanu dhiri waxaanu soo saarinaa capital allowance ga ama writing down allowances writing down meshaan ku original way depreciation ka wear down isku mid waay marka year 0 halkan waxa la indhaha capital allowance oo 25% ah sayo marka sanadaha ugu qaybinayna capital allowance ga year 0 waxa la indhaha inaan bixino 1,100,000 waxa weey initial cost wa sanadkii koowaad wuu okay sanadkaas 1,100,000 waxa la ino ogol yahay 25% inaynu ka dhigno capital allowance year 1 marka waxa ugu horeeyay 25% of 1,100,000 waxa weeye 275,000 inta ahmed shir haye awsad wakhlo sawah ahay gacanta taagta gacanta iska deji marka okay marka aynu sanadka koowaad qaadanno 275 waxa noo soo haraya oo asset value uu noqonaya year endiga 825 waxa la yiri on reducing balance baa layna ka rabaa reducing balance oo fiirso reducing balance ga layna ka rabaa oo jeeda marka sanadkan 850 waxaan ku dhufanayna sanadka labaadna sidaas oo kale 25% waxa noo soo haraya 680,18,750 haddana waxaan ku dhufanayna the same 25% waxaan noo soo haraya sanadka saddexaad 443 isagana sidii oo kale waxaan ku dhufanaynaa 25% marka reducing basis sanadka afraad markaan joogno oo aynu haysano 348046 markaan haysano hal sano noo hadhay waxa la inoo sheegay halkaas sano markuu dhamaado waxa la rabaa disposalka ama scrap value waa 100 kun marka ma oran karno waxaan qaadanaynaa 25% maxaa yeelay mashiinki khalas weeye waa la tuuraya 100 kun faaliyugiisu weeye qiimaha hadda uu haystaana waa 348046 marka difference-ga labadaas ayaynu waxaynu ka dhigaynaa capital allowance soo ma jeedid marka aniga faa'iido badan ba itaraysa maxaa yeelay lacag aad u fara badan baan saaraya sanadkii ugu dambeeyay saadaad fiirisid sida hadda u socdaan hoos bay u socdaan waa yaraanayaan sanadba sanad ka dambeeya waa ka sii yaraanaya laakiin sanadka ugu dambeeya waxaa la rabaa book value-ga kaliya inuu soo haro
sidaa daraadeed inta u dhaxaysa labadaas lacagood oo 248046 ayaynu sanadkan saarayna as capital allowance maxay qiimo dambe u haray ma jiro halka marka inaga faa'iida noogu jirta maxay yeelay waxaynu saarin waa loss on disposal way waxay ahayd inuu noogu kaco 348 barkaad ku dhufato 25% waxay noqon lahayd baan u maleynayaa taqriiban wax 90 ku dhaw miya meelahaas ay noqon lahayd marka inta kale waxa way khasaare aan galay way khasaare aan galay maxay 100 kaliya ayuu noo jooga marka khasaaradaasna waa khasaare aynu xaq ahaan u leenahay tax wise inaynu tixgelino marka income keenay hoos u dhigaysa khasaarahaas marka waa qaadanayna 248046 capital allowance waa soo saarnay kolomkaas aad iyo aad u xasuusta stepka labaad waxaan u baahanahay kolomkan wey stepka labaad waxaan u baahanahay waa kolomkan wey stepka labaad oo dhan kolomkaas ku saabsan maxaa yeelay waxa leena ka rabay oo leenoo diray inaynu soo saarno capital allowance soo maahayn marka the whole stepka labaad oo dhan wuxuu ku saabsan yahay inaynu qaadano capital allowance aan soo saarnay step 1 waa dhameynay step 2 baan u tageynaa marka isatub waxa weeye inaan calculate gareyno maxaa tax ah increase or decrease waxa la inoo sheegay inuu extra revenue na soo galayo ilaa hadda waxaanu diyaarinaynaa profit and loss key weeye aan ka soo saari lahayn tax wise profit and loss 400 oo kun inay faa'iido noogu jirto kharashka ku baxaya waxa la inuu ku yiri waa 300 oo kun laakiin 200 oo kun kamida waa depreciation waa ka tageynaa allowable maaha wax allowable ka waa imisa waa 100 kun kaliya labada marka la kala jaro marka waxa noo soo baxaysa waxa kale oo aynu u baahanahay inteena ka jarinin waxa noo soo baxaysa labada marka la kala jaro taxable income maxay cashuurta ku dhacaysa 10% ga laakiin depreciation hadii la inoo diiday waxa la inoo ogol yahay capital allowance fiiri kolomkaas oo dhan meeshu ka yimid kolomkaas oo dhan halkeebu ka yimid kolomkaas oo dhan halkaas year 1 ilaa year 5 kolomkaas halkaas uu ka yimid capital allowance depreciation waa laynoo diiday 100 kun kaliyaan ka jarnay sanad kasta 200 waa tuurnay laakiin waxa laynoo ogolyahay capital allowance marka calculationka lambar 1 waxaan u sameynaynay hiyar halkaanan uga baahanahay marka intaasi waa capital allowance waa kharash la ogol yahay marka capital allowance ka jaro waxa soo baxaysa maxaa taxable laygu cashuuraya waxa weeye taxable income ki 300 kun ahaa iyo capital allowance oo laga jaray waxa soo baxay net taxable income inta cashuurta ku dhacayso oo 2020 ku sanadka koobaad 93 ku sanadka labaad 145 sanadka saddexaad 183 iyo 101 maxay la sanadka u dambeeya kharashka la saarayo capital allowance gaba aad u sareeya intaasu bay ku dhacaysa 10% marka tax liability u fiirso tax liability 10% koobaad muxuu noqonayaa 7500 goormaan bixinaya lacagtaas sanadka soo socda inshaalla sanadka labaad baan bixinaya okay sanadka ku xigana waxay noqonaysaa 93750 oo lagu dhufto 10% waxaan bixinayaa sanadka ku xiga sanadka ku xigana sidaas oo kale weeye marka halka waxaynu ku calculate gareyn depreciation ki farahan ka qaadnay capital allowance sidiisi baan u soo qaadanay waxaana calculate gareynay taxiga liability-ga leena ku leeyahay now waxaan aadaynaa marka sidabka saddexaad oo real cash-ka aan ka hadlayno waxaan calculate gareynaa net present value wuxuu ka hadlayaa real cash flow cash inflow oo benefit kiya iyo cash outflow oo costiga marka costiga koobaad naga baxaya waa maxay waa mashiinka qiimihiisa waa year zero iyo yarka u dambeeya oo uu soo galayo salvage value ama scrap value oo 100 kun ah marka year zero waa isla naqaanaa net present value gis waa 1 baa lagu dhufanay waa isla intii weeye laakiin 5 sano year 5 ka waxa la rabaa in la soo discount gareeyo oo la keeno present time ka la keeno marka la isticmaalo discount factor ka marka la isticmaalo okay maxaa in ka maha sanadaha waxa in ka maha extra revenue 400 kun sanad kasta waa soo aragnay waa cash na soo galaya weeye maxaa baxaya extra cash oo 100 kun baa baxaya waxa kale oo naga baxaya taxation extra tax u fiirsan marka sanadkii koobaad lagama bilaabin maxaa yeelay cash baan ka hadlaynaa waxaa laga bilaabay sanadkii labaad
ما دام سند كلمات يا صدحات يا افراد يا شنات اي تهي سند الحاد بينو كدرني مركه ما هيلي انغو لعق با ولينو كسي ليهي ما دام سند كوباد ان كبودلي لعق با لينو كو يالانيا كولم كاسنا هلكيبو كيميد كلغيس كولم كاس كلهم كما لو كيم ستيب كي هوري ستيب 2 او حسابي هذه بيرسنت لو لا دعني وهي تاكسي بال وكاس وكاس ستيب 2 وي هلكاس كيم كلغيس marka meel kale u raadin mise isugu xiray marka soo ma jeedid marka muxuu yahay marka flow cash cash flow muxuu yahay cash flow wuxuu yahay sanadka ugu horeeyay cash outflow oo 1 million iyo 100 kun ah cash inflow oo 300 kun ah inflow marka laga jaro taxiga sanadka labaad oo 292 ah inflow oo 271 ah inflow oo 256000 ah inflow oo 344 ah sanadka lixaad wax inkamo isaga halkaan u jooga male maxay la sanad siyaadaab oo aha oo kharash wixiisu waa net cash baan naga baxaysa cash kaliya naga baxaya marka waa minus weeye intaas marka in isku darno waxaynu helayna kolomka net cash flow oo dhan wax alla waxa cash flow jiso galaya ama iga baxaya baynu helayna total kc now waxaynu u baahanahay mid kasta ina present value ga inaan keenno inagoo isticmaalayna discount factor ka marka present value discount factor ka wala ino soo sheegay waa 10% marka sanadka koobaad waa 1 waxba iska bedel maayo maxay yara yar ziraan joognaa laakiin wixii ka dambeeya hadaa gashaan table key sanadka koobaad at 10% waxay noqonaysaa 9.09 sanadka labaad at 10% 8.26 sanadka kale 10% 2.75 sanadka ku xiga waa halu ma jiraan ilaa iyo sanadka ugu dambeeya markaasan waxaan soo saarnaa discounted cash flow wuxuu ahaa inaynu soo saarno net present value ga inaan soo saarno net present value ga wuxuu noqonayaa in la kala jaro total cash inflow oo intaan oo dhan ah total cash inflow intaas ah ayaa waxa laga jaraya markaas initial investment waxa soo baxaya case kan oo kale loss ah minus net present value oo minus ama qaadanayna project ga mise waa ka tageyna mar hadduma isgalo waxaan naqaanayna iska deyno sidaas ay ahayd justification management inay yiraahdaan war wuxuu 1000 waaye dawladda oo kale waxa laga yabaa inay yiraahdaan marba khasaarada aan galina 1000 kaliya haday tahay wax iska qaadanayna laakiin inaga as accountants waxaan ku advise gareynayna since we get negative net present value projectigaasi ma aha viable ma aha waana iska deynna advice karno kaas weey laakiin management iga wa sheegayna Year 6 wuxuu ka go'ay soo maaha year 1 ilaa iyo year 5 ka markaas million iyo halka 100 laga jaray ha because maxay ahayd qaacidadii maxaa lagu helayay net present value maxaa lagu helayay waxa lagu helayay discounted cash flow ga oo laga jaray initial outlay ga soo maahin present value ga oo laga jaray initial qaacidadii sheega cash outlay yes ha marka kulli wad waa la isku daraya mid ka xataa minus kan waa ka go'aya inta kale waa plus asagu waa ka go'aya oo hoos buu dhigaya hadda calculate garaysana waa helaysan ani question fanaa walaa ustadi capital allowance ga hadda one project oo kale baan fiirinay hal machine la soo galay waxa la yaa company gu dhowr machine loo soo gato marka xisaab ahaan say ula falgalayaaniin hadda hal project iyo dowr oo dhan iyo project waa isku mid waya hadda inaga leeyna ku barayay hal mashruuc baa leeyna ku baray laakiin shirkadu uma kala qaybsana waxa dhici kada shan lix toddoba mashruuc inay yihiin waxaa soo dhan waa la isku daraya laakiin maadaama mashruuc kasta la rabo in bersi hadda mashiinka in la soo gado production waa fiican yahay already waxaan soo saarnaa capital loans waa isticmaala kaliya waxaan jaabinayna kaliya increment hadaan space ka banaan ka faa'iideysano laakiin already company gu mashruucidiisa kale iyo kulli waa la soo wada qiimay marka ma aha macnaheedu intaan kaliya inay tahay company gu mashruucidiisa oo dhan waxa laga yaabaa mashruuc kasta gaar in loo fiirsho dabeedna overall mashruuc oo dhan in la fiiriyo ayaa dhici karta laakiin each option inagu maadaama aan hadda investment sameynayno investment ka aan sameynayna waa maxay investment ka hadda sameynayno ha
مشين ما سوق هذاني ها مشين بعد سوق هذانا مشين حسوب بين سوق هذانا أنت قاعد كواحنا كعاونا سامر كان كيو تعلوس وكواد جستجرينه وسوق هذانا يوم سوق هذانا سو ما حال كاسين سيد سوية ماشي عند برشيش كاستعمال لهين عيانو استعمال لك كابيتال لونس اكونتك واسد لا حد ليو وخا لا فيرين لها كابيتال لونس لا قادن لها لكن هلكان وخا ما كلين لينا توسو امباكتيغا اي تاكسيغو وكل تاكسيشن وكل كابيتال لونس اي كل يدد برسنت فاليو هذا سمينا تخجلين هادي يا وانا كابيتال لونس انا واخ جيفن الدوله دجيسو لنسيناي وال ريت كو لو سينيا بدنا واخ اديغا اد غوسا كدمات كمريغو حدو دونا سو دونا او غوسن لها marka kamariyadu waa kala duwan yihiin kamaradu waa kala duwan yihiin waxa laga yaaba company kasta si gaar ah ayuu u shaqeeyaa waxa laga industry-yadu inay kala duwan yihiin dawladdu waxa dhex kale tiraada dhismayaasha wixii ku saabsan matoorada wixii ku saabsan dhulka wixii ku saabsan waxa la guriyaha wixii ku saabsan iyo building-ka wixii ku saabsan mashiinada waaweyn qolo inay qolo walba capital allowance si gaar ah sameeyso waxa arki doona hadda dhowr example soo socda mid kasta wuxuu nasiin doona capital allowance kuwa kala ka duwan marka waa given way example ani example lagu keeno hadii ba laga hadlayo capital allowance iyo taxation labadaba waa lagu seenay. Now waxaan marka fahamnay marba hadii laga hadlayo net present value oo impactiga taxation ka laga hadlayo saddexda step aan marina. Let's look exercise kana fiirino exercise kan si yar oo example ka hadda soo marnay oo kale si sahlan baan u dul marayna. Kamarigaan feasibility study buu sameeyay waxay u baahdeen inay bedelaan computer system code wa example wa exercise 4.18 replacement of their computer system waxay u baahan yihiin cost inay galaan ah 500 haday system la imaanayaan wa they have to be initial outlay waxa weeye 500 waxay isticmaalaan straight line waxayna dhabarshid garaynayaa 4 years accounting wise ma laga hadlaya and there is no residual value afar sano ka badi inuu zero noqdo wa the purchase will be financed by means of a loan at an interest rate of 17% waxa lagu maalgelinayaa mashruucan interest aan soo qaadanayno oo leena ku charge garayn doono 17% arintaasi marka inuu ka net present value mar hela fanta mar hela fanta ma net present markaan ka hadlayno miya ha finance charges ka maxaynu soo sheegna markaan ka hadlayno ignore net present value dan ka hadlayno finance charge ga maxaynu lahayn maxaynu soo niri waa relevant si baan moodiye irrelevant waa inaad dib ugu noqotaan markaynu ka hadlayno maxaa relevant iyo maxaa relevant ahayn waa ka soo wada qodob taxan way ustaad la yaqaan qodob taxan bay ahay marka maxaa yeelay waxaynu kamid ah waxyaalaha la ignore garaynayo finance form ka finance loan iska iyo wixii lamid ah marka intaas siyaada ku tahay the new system hadaynu soo gadan oo initial aynu bixino wuxuu wataa additional maintenance charges of 35% The investment will generate cost savings of 150,000. طبعا account هذا اللي استعماله يو خرج كواح راعي لها أو كل depreciation كا هذا اللي قمت درني سيدي تيهور اللي قمت دري أو كله تد depreciation اللي قمت درني هذا أمريكا اللي قمت درني سيو ignore جريان بعد ذي كانوا ignore جريان سامح هاي يلاي كم تلاقوه نسبة هذا اللي استعماله يا وحصو صار يا فائدة بقول يا كونتون كون أه أو هلك عشور بقى كيمان يا سامركا لكن عشور تا دولته كربتها هو محي وتيرد 33% capital allowance guna waxa weeye 25% a year on return of value or return down of the new system 25% way tax guna waa 33% trend is minimum required rate of return is 12% waxa la yaad this stage inflation ka faraha ka qaada now waxa la calculate garan net present value waxaynu maraynaa saddexdi step aan soo sheegnay stepka koobaad ma 12 kuma ala halmar muxuu yahay waa cost of capital key way cost of capital key ila discount factor bayn u baahanahay cost of capital key way soo lagu maro waa required rate of return is 12% waa cost of capital key waa factor iska hando ku fiirin lahayn way key 10% ga noo ah markii hore waka discount rate ka laftigiisa way now stepka koobaad wuxuu ahaa waa ina calculate capital allowance
اوكي كابيتال الاونس وحال نقول وافر سنه وانا 25% انيشال كوست هو 500 كون كله في مركه 500 كون 25% وحي نقونيسا سنه كوبات 125 وحصوها رقيمه 3375 سنه كلبات كله فوق وحو نقونيا 93 281 باصور سنه كسدحات كله في 25% 70000 بو نقونيا سنه كسدحات مركان جوجنو وحو تغي 210 سنه كودنبيه 297 هلكا مركو مريو وحال ينو شيغي انو يحي سكراب فاليو هو زيرو معناه دو مركا وحي سيدي كي هره بقول بو اها هذا بقول لغا جرى ماله ذا هول اماونت مركا وحي نو قادنينا اسه كابيتال الاونس سو فر كلير ما وا كلير معل اوكي كولم كا مركا يا حسوس ذا هوم كولم كا سو دن دبينو ود استعمالينا ستيب كلباد وحو اها اننا فينا مخا عاشور نو كورداي waxaa leeno sheegay sayfinkeenu sanadka 150 kun noosif gareynaya oo siyaada laakin kharash buu qaadana 300 kun marka taxi bal income ka noo soo harilaa oo leena ka cashuur 215 laakin waxaynu kor u haysanaa the whole column baynu halkan keenayna sorry raala hada the whole column ayaynu halkan keenayna qayla waxaanu ka faa'iideysanayna in cashuurta yareyno marka sanad koobaad 125 kun sanadka ku xiga 93750 wa minus muhayalay taxigaana yareynaysa sanadka ku xiga iyo sanadka ugu dambeeyay aad iyo aad lacagto dhan wada isticmaalayno hadda marka waxaanu haysana net taxable income ka waxa soo kordhay waynu haysana marka oo investmentiga cusubi waxa uu keenay oo nagu kordhin kara cashuurta iyadana waa stake labaad waa hayna 33% markaad ku dhufatay waxa ku soo baxaysa sanadka koobaad u fiirso net taxable income kuwa imisa 115 baa ahayd taxable income ka laakiin capital allowance oo 125 baan qaadanay marka maxaynu ku jirnaa loss at 10000 sooma ha yes marka anay faa'iido ii tahay sooma aha anay faa'iido ii tahay aadiyan hadoo minus bay noqonaysaa minus bay noqonaysaa marka cashuurtayda bay yareynaysaa waxaan u xisaabinayaa 10% 33% kaad ku dhufatid waxa soo baxaysa minus 3300 intaas marka cashuurtayda ay hoos u dhigaysaa soo ma jeedid aad yaa okay now sanadii hore markaan qaadanay kolomkii labaad waa hayna waxa soo baxday kolomkii saddexaad oo cashuurtii oo dhan kolomka waa marka la isticmaali doona kolomka cashuurta waxaynu soo saarnaa net present value net present value wuxuu ka hadlaa actual cash inflow and cash outflow cash inflow and cash outflow marka year 0 waxa naga baxaya kaliya waxa weeye waa initial capital ka 500 kun aha dabcan ma jiro sanadka shanaad sanadka afraad ma jiro scrap value ma jiro saving ga sanadaha soo baxaya waa maxay sanad koobaad 150 kun waa la soo discount gareeyay laakiin maxaa laga jaraya waxaa laga jarayaa kharashkii iyada la socday oo 3500 kun ahaa taxigi aynu soo calculate gareeynay halkee hadda imaanaya yar tuu imaanaya ee extra taxi buu imaanaya halkaas uu imaanaya soo ma jeedin marka net cash flow baa ii soo baxaya net cash flow markuu ii soo baxana present value ee factorki waa garanaysan kulligiin maxaa yeelay waxa la yiri cost of the capital company waa 12 markaad fiirisid at 4 years waa ku soo baxaysa 0.893.793.712636.56 5 years halka marka waxa kaaga soo baxaya total discounted cash flow inta markaad isku dartid oo aad ka jirtay initial cash flow ga waxa soo baxay net present value oo ah negative mashruuca ma qaadanayna mise waa ka tageyna ka tagin jirnay hadii uu sanad wax kale inaan tahgelin mashruuca waa ka tageyna marba hadduu adiga advice kaad bixinaysa markasta waxa weeye inaad tiraahid sinis aniga aan mataqaana aan helay net present value mashruucaasi viable maaha marka su'aal labaad baa jira oo ahayd draft report ka samee draft report wax kale maaha
waxa weynaad waxa calculation ka adka hadii raahid maadaama waan soo baxay 144.42.421 oo ah negative net present value mashruucaasi viable maaha tabaan waxa leedahay tax rate ku waa joogto 33% waa joogto weeyaan capital allowance isagu isagana given weeye ee sanadaha oo dhan given weeye ee net present value ga waxyaalo inuu sheegay sanad kasta in la bixiyo kharashka taxiga waxa la bixinaya sanadka koobaad kharashkii sanadka ku xiga la bixinaya sida daraadeed kisra 5 baan qaadanayna buuga waa ku qortay report yara inaad akhrisaan u baydi ka xigta laakiin this is the calculation marka example kan exercise kan example kiba waa is waafaqsan yihiin an equations maalin taalin ka tagin kolomka taxiga ted 1 kan ugu dambeeya 5 ted 1 6 minus miyams waa so plus ha ma ter 1000 kam yaa ha ter 1000 year 5 firi markii hore wuxuu ahaa 115000 ma taxable income ka ahaa 115000 so maaha yes 115000 maadaama uu ahaa waxa capital allowance aad u qaatay maadaama loss aad gashay 210000 waxa marka income kaaga noqdo minus 93937 marka cashuurta rate ka lagu dhufto 31659 oo minus uu noqonaya su'aashu waxa weeye hadaad fiiriso year 2 iyo 3 year 2 iyo 3 labada year halka marka yimaadaan maxay noqonayaan year 2 iyo year 3 ya lacag baad bixinaysa maxay cashuur lagu leeyahay Soomaaha laakiin sanadka year 4 ka lacag ku soo gasho la mid yahay maadaama lagu yahay cashuur laga dhaafay muxuu la mid yahay lacag ku soo gashay buu la mid yahay marka saasa blast ka dhigay cash flow buu la mid yahay okay hadii kala minus buu noqon lahaa haduu yahay cash ka baxaya ya had baan u fahmi macal marka wuxuu la mid yahay scrap value go saas isaguna noqon lahaa isku wada mid wey okay halka marka waxaan uga baxnay assumption ki ahaa markaan ka hadlaynaa present value aynu aad u naqaano inta calculate gareeyneenay kaliya effectiga capital allowance ga iyo profit ka marka laga hadlay now waxaan u gudnaa wax la capital rationing capital rationing waxa weeye qaanuunka aynu soo marnay wuxuu ahaa organization could to undertake any investment projects that have positive net present value qaanuunku sidaas u ahaa mashruuc kasta hadiba net present value uu yeesho oo positive ah inaynu qaadano laakiin lacagtaad haysataa capitalkaad haysataa ma kugu filan yahay waay shan mashruuc baa soo baxday mutual exclusive maaha waa wada qaadan kartaa dhaqaalaha aad haysataa ma kugu filan yahay marka marar badan waxa ku xadidaya all projectiska positive net present value kale ma wada qaadan kartaa miyaad wada qaadan kartaa maya waxa ku xadidaya fanka aad haysato marka there are insufficient funds available insufficient funds ayaa markasta jira oo aadan u qaadan karin odd net present value si aad waxaad u baahan tahay marka inaad sameysid capital rationing inaad sameysid ma aqaan idinku dhalinyaraa tihiin waagu hore waxaa jiri jiray dowladdii Soomaaliya waxaa jiri jiray almost waxaa jiri jiray marka cuntadu yaraat sokorta yaraan jirtay bariiska marmar yaraan jiray marka saf baa la gali jiray waxaa la sameyn jiray waa la kontrooli jiray reer walba wuxuu qaadan karo oo loo ogolaan karaa la xadidi jiray ma soo gaadheen kiyo iyadoo la galayo may rag kale waa macal iyadoo markab la soo dejinaya bayda af Soomaali maxaa la oran karaa lagu oran karaa marka lagu xadido lagu yiraahdo 2 kilo kaliya skorta baa ku qaadan karaa bishaan capital rationing waa sidaas macnaheedu waxa weeye maadaama insufficient fund qaadan karnee say ugu kala mudan yihiin marka capital rationing af Soomaali ahaan kuma garanayo laakiin macnuhu waa sidaas weeye waa in lagu xadido inta mashruuc aad qaadan karin maxaa yeelay fanka aad haysata ayaa xadidan marka capital rationing laba nooc weeye midna waxaa la yiraahdaa soft capital rationing midna waxaa la yiraahdaa hard capital rationing haddaan kala sheegi doonaa marka laga hadlayo soft rationing waxa weeye
ومركز كمباني قد نحدي سياسي أها سياسة ضحان وكمباني يسقوا ريستريشن كأنه إن المشاريع ده لو ضقنا نكرنين كمباني مركز كتم هذا أو سووا أي معنى إسح مثلاً مانجمنت ساتس ماكسيمال ليميتس أوف بوروين بدنا وحين وصوشي أجنبي مشاريع ده بدنا على الجلية العك هو طلبه استعماله مركز قارقود وحل دين بالجلية هدي مركز اللي يراه الدين مقا هذا كرتان أما أنت عكبت المقا هذا كرتان كمباني قوان كيسة ما دحدي سوي قادو halka waxay ka maney kabiisal reishaniga marka ba ka imaanaya oo softi ah maxay yeelay maamulki ba gaaray marka inta mashruuc aan haysano kabitaalka aan haysano nooma wada deeqi karo waa inaan kala doorano waay waxa kala iman kara management versus policy of stable growth hadii shirkadu ama company ga maamulkiisu ay raacan siyaasad leeyahay waa siyaasad fadhida oo waa maxay sanad kasta waxay leeyihiin intaas ka badan lama gali kara kharash marka bottom bay isticmaalayaan fluctuating waxay ka qararayaan fluctuating growth bottom wax kasta sheeg adigu wallahi wax lacag baa isoo kordhaysa faa'iido helaya qulimada inta ma dhaafi karid marka hadii marka maamulku ay sameeyaan limit on capital expenditure haday sameeyaan waxa la wixii capital expenditure investment la sameeyaan haday xadidan iyaduna waxay keenaysa capital rationing inaan kala doorto mashaariicdi waxa kale oo keenay kara haday jirto oo maamulku ay imbuus garayaan waxa la yiraahdo deficiency ceiling oo waa maxay midalan hadii la joogo human resources ka waxay yiraahdeen 2 million ka badan lama gali kara capital expenditure software baan u baahanahay shaqaalaha oo dhan inta aniga qof walba suul farta saari laha la soo tirin laha form la soo buuxin laha system aan gadanaya laakiin maamulka wuxuu yiraahdo 2 million ka badan ma kharash kareen kartid meel kale ma aadi karo marka sayliska kala waxay leeyeen 3 milyan ka badan ma yeelan kadib marka hadduu jiro division kasta hadii ceiling loo sameeyo xaga budgetka iyadana waxaad ku khasbantay xogaga aad haysato inaad si fiican wax u kala doorato waxa kale oo jira maamulada qaar kood kamaniyadu waxa weeye high risk aversive wa aad waxay uga cararaan wax riskiga oo dhan hadaa 10 mashruuc keto 10 ka mashruuc faa'iido ku jirta aad bay uga leexanayaan waxay dooranayaan bar inta highly profitable ka kaliye dooranaya marka soft rationing waxa weeye restriction ku marka la soo duudubo restriction ku wuxuu ka imaanaya maamulka okay let us look at marka hard rationing waxa weeye marka restriction ku ay ku yimaada forces bananaanka ka organization waxay aad ugu caday dawladda oo kale dawladda looma ogola public sector ka inay waxay doonaan deynsadaan looma ogola restriction halka ka imaanaya central government uu ka imaanaya marka in public sector central government ayaa restriction ka sameeya restriction kaas waa ka baxsan wasaaradda iyo hay'addi ayaga sheegaya waxa loo ogol yahay inay invest gareeyaan maadaama sida marka ay tahay marka waxaynu fiirineynaa we will consider examples where capital rationing applies only to single budgeting period or multiple budgeting period waa kala duwanaan karaan marka qaar kood waxa jira rationing soconaya sanad wax ka badan marra wuxuu soconaya hal sano muhiimadu waxa weyn inaad kala fahamtid hadii hal rationing lagu weydiyo waxa laga hadlayaa waa restriction ka yimid kamaniga banaankiisa ama dawladda oo kale ama public sector oo kale ama cid ka baxsan kamaniga laakin hadii uu ka yimaado kamaniga dhexdiisa nooc kasto inuu soo shaqnay ha ahaadee waxa la yiraahdaa soft rationing marka organizations ku xibaan inay go'aan qaataan siday hantida yarta ay haystaan investment ay gelin lahaayeen ay u kala dooran lahaayeen okay now hadiba u yimaada capital rationing oo mashaariicda ee taala oo already aan calculate gareynay oo kulligood isiiyay positive net present value waxa laga yaabaa in shan mashruuc lix mashruuc ay ku yaalaan mid kasta waa calculate gareynay waxa noo soo baxday inuu leeyahay positive net present value hal la qaato war hal la qaate ma qaadan karnaa baa laga horkeenay marka saw kala dooranaa marka baa imanaysa marka stages baa la sheegaa la maraya marka laga hadlay capital rationing stage kaana xusuusta la idin karaba actually waa afar stage mid baa laba loo kala qaada u dambeeya laakiin waa afar stage way afar stage waa maxay marka hore waxa la calculate gareen waxa la yiraahdo profitability indices index la yiraahdo profitability index waa arki doona ayaa la calculate gareynaya oo lagu kala saari doono mashruuc kasta net present value kaliya kuma filla inaan soo saarno oo dhahno waa positive waxaan u baahanahay inaannu mid walba eegno profitability indexes kisa inaan eegno markaynu helno profitability indexes
number 2 rank man marka u sameeyna isaga noo sahlaaya waxa dhex kale laba company oo isku net present value ah marka la soo saaro profitability index oo inuu kala duwanaado marka wuxuu noo sahlaaya ranking of the projects based on the profitability indexes marka aanu helo marka say u kala horeeyaan lacagta haysanay baan marka u qaybinayna su'aashay imanaysa waxa weeye waxa dhici kadha waa number 4 ka haddii mashaariicda lacagtu ay noogu filan tahay kullu waa qaadanayn haddii sir noogu filayn oo kuwi u sareeyay markaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 qaadanay 5 lacagta noo hadhayso noogu filan midna 5 baa soo hadhay waxay u baahan tahay 500 kun laakiin waxa noo haray 400 kun waxaynu eegaynaa ma la kala qaybin kara 500 kun mashruuca qiimo la qaadan kara waa meesha aanu ka leenahay haddii split la sameeyo kara of the project afar baa waxay noqonaysaa iyo shan way isku hal su'aal weyn haddii split la sameeyin karo split kan qaadanay intaynu ka qaadan karno 80% miyeynu noogu filan tahay 60% 70% haddii aan split la sameeyin karin markaas waxaynu u baahanahay inaannu the whole idea dib ugu noqono oo steps ka hore ka tagno aanu sameeyno wax la yiraahdo trial and error marka hadda aimku ma aha inaynu net present value kaliya eegno ma ee waxa weeye capitalka available noo ah sida uu isticmaaleyna war halka ma la fahmay arintaas haba al-ariya capital rationing afar step baa u baahan tahay step laba yahay profitability ga maadaama net present value ay nan simic ay sanaan karaan profitability index na soo saarno inaan raki garayno lacagta u qaybino hadii aynu ino deeq weydo mashruuca ugu dambeeya hadii aynu qayb qaadan karno inaan marka qayb qaadan hadii aan qaadan karin steps ka hor iska hilmaan waxaan isticmaalinaa trial and error example ka si fiican ugu cadaan doonta horta si lagu soo saaraa profitability indexes waxa lagu soo saaraa profitability index wax kale ma aha waxa weeye present value of future cash flows oo loo qeybshay initial investment ma xasuusataan labadaas waxay noo soo saari jireen marka aynu investment sameynayno waxaynu haysanaa initial investment waxaynu u baahanay all future flows ka oo dhan cash flows ka inaan soo discount garayno Soomaahay markaynu soo discount garayno waxaynu oran jirnay waa discounted cash flows discounted cash flows maxaynu u fiirin jirnay oo ka jirta initial investment ga maxaa ka soo bixi jiray kala kala labada net present value ba kasoo bixi jiray now the same baan isticmaalayna laakiin way suuq qaybinayna oo all present future cash flows ka oo dhan oo mustaqbalka waxa iga imaanaya oo dhan ayaa waxaan u qaybinaya initial investment marka hadii uu positive ahaa indexisku muxuu noqonayaa wan waa ka badanaya maxaa yeelay net present value ayaa ka badan initial investment ga kasoo qaad wuxuu noqday 600 kun initial investment ga 500 kun buu ahaa 1.25 buu noqonaya marka any project oo aynu soo qaadanay oo net present value positive lahaa haddana wuxuu noqon siinayaa index ka badan 1 misal ahaan fiiri example ka hadda xusuustaan inuu soo marnay oo ahaa inaynu mashiin u baahanay initial investment ugu sii 25 kun mashiinka waxaynu niri waxa uu noo safe garaynaya kharash 10 kun laakiin wuxuu naga qaadanayaa kharash maintenance oo 2 kun ah net saving aanu marka wuxuu ahaa 8 kun buu ahaa 8 kun shan sanaynay ahayd baan u maranayaa sax weeye markaan soo discount garaynay wuxuu noqday present value of future cash flows ku wuxuu noqday 33699 ma xasuusataan 8000 iyo xogaa buu ahaa net present value ma xasuusataan markay 22 marka ka jarnay 8000 iyo 300 iyo xogaa buu ahaa waxaanu sameyn jirnay marka present value of cash flows ka baynu waxaanu ka jari jirnay initial investment ama initial outlay oo 22000 ahaa marka waxa noo soo haray jiray 8000 iyo xogaa
حد مركا سدات كلها exactly exactly مركا ماشي بينو تاجنه profitability index وح كلامها وح ويلا بادي فيجر ولا يسوق أي شيء present value of all cash كلام of all whiskey صدقني سدح بكونها الله قبل شيء سنة يلا بعتنكم وح نسي 1.35 بحيث نري حدي project تقاسوها viable project هذوها مركا بريزل كسميني أو نسي positive net present value وح نقول يا one وكبلا وكبدناري بحاي يلي initial investment تقا كبدن بكفر قرين كرا شان يلا بعتن كليا ما هي صدقني سدح بنا كفر قرين هاي مركا وح نسينا يا وح كسر ريا 1.2 1 وح كسر ريا وح هذا نسي 1.35 سكتشرا مركا مركا إنه صار صار إنه profitability index سكتشرا وليكين لما الشيء بينه وباهنا وحنوباهنا initial investment إنا نقارنه وحنكلو وباهنا إنا نقارنه present value of all cash flows أوكي كسوق هذا وح لين السيء وح لين السيء net present value على لين السيء وح كل اللي نسي initial investment مهلك كرنا present value of all cash flows هذه معلم هذه table كيف نلتقينه مايا هذا وحن table كواصور دافني هذا وحن تاجنا net present value ليش قدام بيسي وينو نري net present value وهذا كيس كانوا كله وسداد كن يصدق بقولي حوجا أوكي مركا ماشي اللي يقصين لها ماشي اللي يقصين لها present value of future cash flow ويسك أوفير صدى أحمد وما يلا سعتها ماشي اللي يقصين لها قاعدة وحية هيد قاعدة وحية هيد profitability عندك سكوا حلوها لا present value of all cash flow ويسك والله قيب شيء initial investment ماشي مركا اللي يقصين لها present value of all cash flow ويسك وصدقني يصدق كل حب قال سكاشن يسقالة أي واحد اللي يسيء net present value اللي بقول لك كلا شرايا ومتك بس إذا ليش هذا كدرين وكاس very simple مركز كتير مركة وحذوبها أنت هاي مركة عاد profitability عندك إسكر هادين يسيد إن الله بشه هاي سطه وين هاي سان إيش investment وين هاي ست present value of cash flows هذا إنسان قال لقصين لكن لقصين net present value إن إيش هالكات كدر يسا واحد ليسا net present value present value of all cash flows كده ليسا very simple أوكي لبدا مشروع مركة إنه أجنو سامين تقول لي هذا حي وين نجي لحين مركة إنه كه الله إنه ريشنين كابيتال ريشنين وحين أوبهانة بروفيتابيليتي إندكس ما نوبهانة بروفيتابيليتي إندكس كإلذي سوى لي لكن هدنا وحي سا كفي عن الله استعماله مركة رانكي قال سامين يا ماتشرتو هدا لبدا بروجكت فيري بروجكت كان إيه إنيشال أوت ليجوس إيه مسوها بقول سديتهم كن لكن بي في جيسا أما present value of future cash flow صدح بقوله كم بوه صدح بقوله كم مركا net present value جيسا بقول يلا بعتنكم ما قادنا إنه مسمى قادنا إنه عادي هان مركا إنه كلام كان سكهل مانه كلام كان سكهل مان هذا إنه بروك تيا قيمين إنه ما قادنا الله إنه مسمى قادنا إنه إنه يحي بوسط في نت برسنت فعلي يوجيش. أوكي. هدي عن كان لغسين. هدا عن كان لغسين. كان لغمسين. كسوقا. لكن وحال لغسيي. إنيشال أوت لي نت برسنت فعلي يو. مهلي كدا. كان مهلي كدا مركا عن لغسين. ما المركا ليه كان عن لغسين. تلمان. لما قلن باع ساري. وحاوية برسنت فعلي أو فيوتشا كاد فلوغا. أوه رسدح بقلو كون هدان اللي سينين. لكن waxa la isiiyay initial outlay oo 480 kun iyo netki kasoo baxay marka isaga kala laga jiray oo 420 kun ma heli kara ka u horeeyo oo ah present value of future cash flow ma heli kara ha labaas isku dareynaa hadii soo baxay labaas isku dareysa meel kale net present value meel kale kama iimaan meel kale kama iimaan marka waa ka saaraya marka meesha aan tirtir aan isugu waxaan ka saare
اوكي بروجكت قال لباد بركاين سو ديسكاونت غاريني اول فيوتشر كاش فلو وحنا نقدر بقول لكم تنكم لكن ما حنوغه بحي مركه هره وحنوغه بحي 75000 نت برسنت فاليو وحنا نقدر 75000 اكتوال وا قادن كرنا لكن هدان بروفيتابيلتي اندكس كا سو سارنو وحنا نقدر 750000 او لو قيشو 75000 وحو نقنيا لبو اوكي هدان نت برسنت فاليو aynu eegno labada project keeba labadan projectina ay mutual exclusive yihiin oo la wada qaadan karin hadaynu qiimeyno oo lacagta haysano keeba labada mashruuc inaga noo faa'iido badan keeba inu qaadan lahayn labadooda project 1 sawto ah waa MVP gisa strong ya isagaan qaadan lahayn laakin fiiri hadii la fiirsho profitability inda kisa keeba inu qaadan lahayn waxaan qaadan lahayn 2ga oo isaga 2 ah because saga sareya marka fiiri net present value ayaa horta asal ah laakiin si aynu u sameyno waxa la kaalina ka tusaya short comings ka uu leeyahay ciladaha uu leeyahay ee profitability index ka ciladaha uu leeyahay oo actually haday ahaan lahayd caadi ahaan oo aynu lacagtu ugu filan tahay waxaynu qaadan lahayn labada projectiba net present value waa based on noqon laha laakiin dibaato jira waxa weeye waxaan u baran ranking inaan sameyno waa arki doonaa mashruuc isku net present value ah laakiin rankigoodu kala duwan yahay marka adoo cilada og hadana waxaynu u baahanahay inaan soo saarno markasta profitability index si aynu u kala badino aynu aragno hadda say example kan sidee u kala duwanaan kara example kani waxa weeye waa marka ay ku sahlan tahay in la qaybiyo option 4 key marka ay ku saalan tahay projectiga u dambeeya oo capitalku ku go'ayo in la qaybiyo option 4k y 5k ma okay given an annual limit ayaynu haysanaa oo ah 10 million capital expenditure 10 million baa leeyno ogol yahay intaan oo projecti ayaa taala marka initial investmentiga projecti wuxuu u baahan yahay 6 million iyo wuxuu u baahan 3 million iyo bar mid 4 million mid 1 million mid 2 million mid 3 million marka isku dirta lacagtaani aad bay u farabadantay waxa weeye almost waxa weeye 15 million iyo barway ma haysan lacagta marka waxa la ina siiyay oo dhan waxa maxay waa 10 million okay initial investment aad aan haysano hadana waxa la ino sar waa la ina siiyay awl naga soo saari jirnay waxa la ina siiyay waxa la ina siiyay present value of all future cash flows ka la ina siiyay labada marka la kala gooyay waxa dali ka dhaa net present value waa kan wey net present value raal ahaada waga geed kana i dhibaaya net present value اوكي اوكي مركات فيري سمركا فيري نت برزنت فاليو جا او كولم كانا ايه بس مشروع با اسكو ميد اه مشروع ا اي سي نت برزنت فاليو ما حاول دخيه او اسكو ميد ا اي سي با اسكو ميد 1.5 1.5 اوكي ب ي د ي اي نا مخا ودخيا باون يوان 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 السيم او جيدا ماركا ريد برست فاليو ماركا كوما كلا ساري كرو وا ميشا انو لاهين وخا لو باهي انا سو سارنو بروفيتابيليتي اندكس انا سو سارنا ماركا ذيس از ذا موست امبورتانت بروفيتابيليتي اندكس مخا انكو سكو هلينا وخا انكو هلينا برست فاليو او فيوتشر كاش كا لبدان kan oo kan loo qaybshan ku heleena labaas oo la isu qaybiyay marka a waxay noqotay 1.25 bina waxay noqotay 1.29 cina waxay noqotay 1.38 d waxay noqotay 2 e waxay noqotay 1.5 f na waxay noqotay 1.17 hadda marka laba isla mid ah ay ku jiraan kuma jiraan Soomaa kulli marka waa la fiirin karaa marka sida horaan hadda noo present value qaadan lahayn waa ku dawo khilahay laakiin mid saaran ma jiro marka talaabooyinka aan qaadanay maxay ahayd profitability index waa soo saarnay marka
madam profitability index aan soo saarnay maxaynu ku xijineynaa u baahanahay maxay stepka ranking number ranking ranking inaan kala hormarino haddii ku samaysaan hadda keeba number 1 noqon laha waxa noqon laha kan waxa noqon laha d d baa noqon laha 2 maxaa noqon laha kana 2 noqon laha waxa noqon laha c ay b muxuu noqon laha b b muxuu noqon laha 3 b laakiin waxa ka horreeya macal c 1.t today ha c c c ayaa 2 ah soo ma ha okay maxaad keeba 3 ah 2 waa ku qoray 2 baan ku qoray keeba 3 ah c maya may c 3 ma b da ayaa b da b da maya may sorry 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 waa khaldanahay waa khaldanahay khiyaaray suga suga 2 waxa ah e ba a 2 kuma jeedan miya ha si fiican ha waxa 2 ah e ba 2 ah e 1.5 3 waa c okay 3 marka waa c waa sax b waa 4 okay, 4 maxa ah ya b b b na waa 4 sax wey a ba inuu ku xigta a ba waxay tahay 5 f ba inuu ku dambaysa oo 1.17 waa 6 waa laakiin wax kale ma aanan tixgelinoo capitalkii meydka ma fiirin markan soo ma maxaynaan fiirin capitalkii maynu ku filan yahay iyo maynaan fiirin stepka kale ku fiirinana miya ha stepka koobaad waxa weeye ha ma fiirin weli lama gaarin stepka koobaad wuxuu ahaa in waxaad soo saardaa capital waxaad soo saartaa profitability index markaad soo saartid stepka labaad wuxuu ahaa ranking samee isagoo sameeyay clear work clear work wuxuu yiri 1 waa ka ujeedaa 1 waxa ah buu yiri keeba 1 ah 2 waxa ah e 3 waxa ah c 4 waxa ah b 5 waxa ah a 6 na waxa ah soo sax ma saa soo sameeyay soomaa okay stepkeenni marka muxuu noogu filayaa marka stepkeenni 10 milyan baynu haysanaa 10 milyan meesha laga fiirinayaa waa halkee waxaa laga fiirinayaa cash initial cash flow initial costiga laga fiirinayaa ama initial investmentiga laga fiirinayaa ya kolomka lagu qiimeynayo waa kolomkan wey kolomka sax okay 10 milyan haddaan haysanno haddaynu number 1 qaadanno kulliga waa wada qaadanaynaa number 1 waa imise milyan wey d waa 1 milyan waa la haadeynaa 1 milyan waa la haadeynaa okay 2 maxaa noo ahaa 2 waxay noo ahaa iba noo ahayd 2 milyan waa la haadeynaa waa 3 3 waxaa noo ahayd c 4 milyan waa 7 maxaan 10 milyan ka soo haray 3 okay waxaa ku xiga b oo ah 3 iyo barma wada qaadan karnaa b b 3 baan ka qaadanayna maadaama uu ogol yahay hadda examplekaani optionkii qaybsan kan joognaa soomaa optionkii qaybsan kan joognaa waka marka fiiri wuxuu yiri waxaan qaadanaa marka hore d oo 1 milyan waka marka waxaa soo haray 9 milyan waxaynu ku daraynaa e oo 2 milyan waxaa soo haray 7 milyan waxaynu ku daraynaa c oo 4 milyan waxaa noo saaray 3 milyan toma yes waxaa noo soo haray ugu dambayn b baan qaadanaynaa oo qayb ah baan qaadanaynaa maxaa yeelay 10 milyan waa naga dhammaatay eber weeye wax noo soo haray meesha 3 milyan d baan qaadanaynaa waxaan ku soo saaraynaa 3 milyan baan inagu haysanaa isaguna 3 milyan iyo barbu u baahnaa waa isu qaybinaysaa marka qolka imisaan qaadanaynaa 3 milyan oo loo qaybshay 3 milyan iyo bar waxay noqonaysaa almost 0.857 oo kale ma ujeeda marka waxaynu qaadanaynaa mid walba net present valuegiisa soo ma jeeda net present valuegiisi midka aan qaadanayba net present valuegiisa baan qaadanaynaa marka 10 milyan waxay noogu filaatay inaanu qaadano 3 mashruuc oo D iyo E kala ah iyo qayb ka mid ah B inaan qaadano ayaynu waxaana ka helaynaa oo inoo soo saaraysaa
أفر مليون وي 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 هاي قول هاي وحين نوصل صار إيسا نت برسنت فاليو أو أفر مليون يصدح بقول في الضباطة إيوه شنكو فري كلير متى مركز عادي يا معلم عادي يا مركز وحن وحر استيبكي مركز استيبكي مركز هدو يهي هدو نو قول يهي كأبدن بايا إلا قيبيو أوكي وان حدوس النوع قلين the whole scenario is بدل إيسا capital rationing if the project cannot be divided هدام project تقال لقيبين كرنين مركا وإيس بدل إيسا هو محي وحينو قادنا إنا 8 مليون وحكو فلان 8 مليون وحكو فلان وحنا مركا إنا ندبو النقنو 8 مليون وحينو قادنا إنا وحكو فلان وحينو قادنا إنا دي إي إي سي وقادنا إنا دي إي إي سي لكن كباها ورأوا النقطة كيف أسدح مليون إنشيال كيسوها وحوها F سو ما هين F بسدح مليون هاي سو ما هين بركة إنت بي قادر إنه سدح يا برا بقى يبين كرنه وحن قادر إنه F أو أها F تري مليون بركة بركة سو كله وحوي هدي يكود دغضه وحد قادر إيسا هدي يصير تجلي وده سيدا سو كله دي بعد وقول نقول إيسا وحلاقي تمان كمليون هاي تنه وحن قادر إياه لح مليون وهل كانه يا أفر مليون أو سيء بس ما نقادنا يابا توان كم مليون هذه مركة عن لغو قلين ديفيشن كا ترايل عن إيرر بات سمينيس فريسمال وارك إكسامبل مارك دونا صح لاتس لو إكسرسايز كان أفيرنا مركة إكسرسايز كان وحولي يحي واحد هاي ستا إميسا بروشكتي يو في دبليو إكس واي ست لح بروشكتي وان لح لا بروشكتي إنشاء اللي فاسم انتقل يقبها هين يحي بيتكستا وكان أفر بقول أبغي يكونتون هل مليون لح بقول أو كنت أبغي يكونتون سنح بقول يكونتون ميت كستا مركا إنو لد برس انتفالي ويسا صو سارنو وإنو كتر إنشال إنفس منتقا وحينو هلا إنا ند برس انتفالي يو أبلاس أه وكونتون صدون يشن لحدن سقاشن يشن سديتن يشن شري الله باطن وحالي إلينا كوير واحد هاي ستا تبي تالا لوكيشة كاد هاي ستا وحاويه 1 مليون بقولكم حلقة ربع سيدة إنه أوقع ذرين. هذه وفير زوم قرينا يسومين قد هذا بروجكت إيس بروجكت إيس ديفيسيبل. بركة الله بعندنا وحاسبين سأدي وقع ذرين بروجكت إيه ورسن ديفيسيبل هاي. أوكي. سؤال شو هو رسن ودينا وحوي وحال اللي يسيء إنشال إنفستمنت تجي. وحكلوا اللي يسيء نت برس انتفال يوجي أو نت كها سوهر يجي. ما حام إيش كم قن؟ I'm going to go to the next one. طبعاً إنان إسكو دارو إسكو دارو أوكي مركان إسكو دارو أنا هلا أيانو قيبينا إياه إنشال إفسمنت كانو قيبينا أنت وافهمت صوماها كلام كامرك وين قدر صلاة هذا الله يمسينين وين قدر صلاة صدحني طلابان قاضي يا مركو هري كلام كوا قدر صلاة سو مشيديد كلام كوا قدر صلاة مو كذا أنا قدر صلاة إنك وحلي نسيء كان وحلي نسيء كان كان هي كنا اللي نسيء صوماهين وحال رسي initial investment requirement تيجا أهو رأيي هي net present value net present value على رسي مركا كلام كانوا لون والله صباحنا example كنا مسي نسوما هذه هي على profitability إنك إسك مهلي كرو profitability إنك مهلي كرو هدا أنا كلام كهاي سنين كلام كان مركا هلا هي طلابة كويت وحوي profitability إنك إسك أنا صو صار وهم حي و present value أو لوك أي شيء لبدان الله يسوق يبيه واحد. مرس انتفالي هو الله قيب شيء. إنشال انفسر من تقال الله قيب شيء. مركب برافيت بالإمت إنك سقوح النقضة 1.16, 1.14, 1.13, 1.10, 1.07, 1.06. سيوك له الرئيان وأوجه ده. العقد تانيقا هايستا 1,100,000. حدي عن قيبين كرو. كيبا أوقوه الرئيان قادنا مركب أوه الرئيسة. X بان قادنا سوما هذه Profitability Index X بان أوصل رئيسة
إن شاء الله فسما تقصي مسؤول لح بقولكم وقاعدنا يا واهي صار لعكتي وحكوا حق V أو 1.14 يدنا وقاعدنا كرا لا بقول لكم تم بوبهنا محب هاي مرك لا بدأ مرك عن قاتو ده بقول لكم هاي سهري لا بقول لكم تم بايو مهند لا بقول يا كونتون أوكي لا بقول مرك مشروع كوا حقة أو أيو أه طيب بنك قاعدنا كرا مركز net present value of the total كوهوية بقولي اللحدن كون مركان قاتو 1 million 100 كنا كابيتال كنا وايل لك هذا سو ماشي ده هذي وفرق كله مركز حد يلا قيبين كره مشروع مركز صدحات بقيمته جليسة مشروع وجود ضبيا مصدحات مع فرد محضور هنقضه أي قيمته جليسة مرنا مرنا في كرتيد انت اللوجستي اللوجو عينا أو هيد لا محيط نصوشي عينا ريشن كابيتال ريشن كوهوية إن اللوجو عينا وح استعمالك اوكي مع المركزين ان القيبين ان القيبين سؤالك عدايس مياه سؤالك عدايا ولا اذا سو ودي سو ماها وحا لا يفيري ادان كو دبو نكونو اي وحا لا ويتش اوف ذا ابوف ويتش اوف ذا ابوف بروجكت شول بي شول وي شول اندرتيك اسومينج ذات اول بروجكتس ار ديفيزبل وابشكه كوباد اوكي بروجكت اور وا ديفيزبل بدل ما دخل will you answer change if none of the projects were advisable marka waa lagu kala sheegay option ka labaad bay noqonaysaa iyadoo lagu ogolay okay option ka labaad okay buu iga aad option ka labaad buugi ma haystaan option ka labaad waa iga dhubay inaan soo qaaday ahay option ka labaad بوقت ما هي ستان ما هي معلم بو كلاس لنا طب رب لين لكي واقف واقف ما هي واحد كلام معها ما دام أنه هاي سنة ما دام أنا هاي سنة مليون يبقل هالكلمة عادي كرم مليون يبقل سو معها مركا عندنا قادنا لح بقل أكون لح بقل أكون حين قادن كرنا هل مليون بينه هاي سنة هل مليون سوري هل مليون وي هل مليون وي حنوم اللي هل كان خالد بكتيره بقول لي هل مليون معها هل كان محا كتيره وهل مليون وايد هل مليون ما هي هل مليون بقول هل مليون يا هل مليون يا بقول وايد بركه محا قادن كرا وحين نترايل ار بالا سمينايا هل مليون يا بقول محا يغلي كرا لحظة بقول ولا هذينا أوكي وحن كلو قادن كرا وحن كلو قادن كرا وحن كلو قادن كرا لو بقول يكون هاي سهر لها لا بقول كنت كذا قالت لا بقول كنت كذا قواري. مركب مشروع كله لا بقول كنت المتشرة مركب ما قاعد أنكره. خنوب بهنا هنا عن إجنو هنا عن إجنو مشروع كله أو أنلقى هذا كرنو مشروع كله أو أنلقى هذا كرنو ما دام أنلقى يبين كرين ما دام أنلقى يبين كرنين. بليون يبغى ما خصب بعدين هنا العقد سكوب قضوا ها العقد وين سكوب قضوا هنا سكوب قضوا هاي شو معها ها هذا أنسر كيسين مهيو لكن حلاية هاي سيدا موقتة if the none of the project can be divided the best projects will have seen to be X and U وحلاية ما دام إن هذا قيبين كرنين دام إن قيبين كرنين هذا هم لنا سكوجة نباري وحن قادنا إن أمريكا وحن قادنا إن X وأفر بقول أو أهل لح بقول أو كن يو حن قادنا إن U وإمس U
اكس واي ما الواحد اسكو قايس ما تغانا اكس واي واي زد واي زد اوكي واي واي مسا وتضرب غلي كونتون كونتون زدنا واي مسا صدق غلي كونتون لكن دبك واحد ولا بدي هو سي وي كما ما سمعين كرنا والله هو سي ما حدينا وقت كريم مركب واحد سمعين كرنا كبي تالك وقت كرنا كبي تالك انا وضعي سمع لخصم معها مشاريع وين كل كتابة وحن قادرنا لح بقول أكون إكس يو كلي عن قادر إكس يو بان قادرنا إكس ولح بقول أكون يونا وآفر بقول أكون مركا ماشي اللي نسيه هل مني بقول أكون هل مني كلي عن قادرنا ده هوس ما دعي كرنه كوه هوس ما قادر كرنه ما قرت أوكي لح بقول يلا بقول كنتون هاي لح بقول يأفر بقول بان قادرنا مليون مليون كاسة بقول كم مركب وايس جت وقال كان واحد سكاهين والله انا سمرك الاهلينا لكن مرنا هوس ما عادي كابتن سكيل علي ارنتاس هوس ما عادي كابتن ما هو اساس هو اوبجكتيف مسك واحد يحيي ان ديبال سريع قادنا صح اوكي وا كسوناينا خوغا وا دحسناي وخير با نو هري وحان غلينا وحين هره او سو ارغني او اه ديسايدينغ ويذر تو ليس اور باي اول وحين اركن ان ان غدنو وين اركن سو ما هين waan todan waxa ka shaqeynaa labo gabadh oo waxaan ka shaqeynaa waxa weeye in aynagu mashiinki ama qalabkii soo gadano warka warama hadii aynu ijaarano arintan horeen uga soo hadalay chapter 2 gi markaan mareeynay business finance baan ku soo sheegney options ka noo furan ee business kan aan ku maalgalay waxa ahayd lease or buy waa soo marnay marka maraba inaan waqti badan ku dhumiyo waa garanaysan termiska lessor wuxuu aha qofka iskale oo ijaarahay leesina wuxuu aha qofka ijaaranayay طبعا هدا اديغ ايجارت لاق وخا لاغا لبا ريغولار اه او اد وقت كاس اد بخينيس ماركا اوبشن كي اها باي وحينو كسو شيكينه او دم باي باي اهيد انينو غادانو وحينو فيرينينا حدينو ليس استعمال كور ما كرقيسنانيا الا وحينو نيري كوستيغا ماركا لاغا هادلايو مخاينو نيري كوستيغا ماركا لاغا هادلايو كيبينو قادانينا نت بريزنت فاليوغا كوستيغا كيبينو قادانينا كير ميسا كبدان ماركا كوستيغا لاغا هادلايو كيح kayar kharash yar weeyda ka hay baa yel lis haday tahay way soo eegayna midka kharash yar baan qaadanayna okay marna tax ba implication le oo ashuur ba jirta oo u baahina tix gelino marna ashuur ma jirto ashuur markay san jirin waa very straight forward way waa horeen u soo marnay midalan ka soo qaad telefoon example kan telefoon system oo qiimihiisu yahay 500,000 sorry a new telephone system aan u baahanahay waa ku daalay koolka caadiga ah waan shan kun bay ugu baahanahay wuxuu jirayaa 3 sano residual value ma laha anu warhanin costigis waa imisa sanad kasta 1500 marka hadda initial outlay naga baxaya waa 5 kun 3 sano soo socota waa 1500 waxaan u baahanahay 1500 hadda present value keenno markaas ay noqonaysa net present value aan soo saari karna option kale aan haysanaa oo ah inaynu lease garaysano oo ku lease garaysano 3 sano oo kale waxaynu bixinaynaa sanad kasta 2250 meenu bixinayna running costigana wuxuu noqonayaa 1200 hoos buu dhacayaa waa 3 sano laftigoodi okay interest rate ka ama rate of capital ku waxa weeye 1910 keebaan noo kharash yar inaynu soo gadanno iyo inaynu ijaarno very simple waa kan example haddii aynu soo gadanno horeyn u soo marnay waa naqaanay initial outlay ga sanadka ugu horeeya waa 5000 oo minusa sanadka labaad 1500 markaan 10% factor ka soo discount gareeyo waxay noqonaysaa 1364 oo minusa waa kharash weeye sanadka 1500 laba sano ah 1.826 discount factor kiisa 3 sano markay gaatana waa 0.751 marka isku darto discount cash flow wuxuu noqon lahaa -8730 waa cost wide lease baynu ku dayna marka liiska waxa la ino sheegay sanad kasta waxaanu bixinaynaa CR0 waxa ku jirta inuu ka soo boodnay liiska waa la hormarinaya it involves 3 fixed cash payments payable in advance sanad kasta qoraal laga bixinaya marka year 0 ma aha aakhir kasta in la bixinayo qoraal loo bixinayo 2250 sanadka koowaad 2250 sanadka salaadana 2500 sanadka waxa ma jiraan maxay yeelay waa hormarinaa lacagta marka kharashka iga baxaya waxa weeye oo lease cost igaahi
waxa weey 2200 iyo konton okay running cost baa la socda oo sanad kasta ah 1500 sanadka 1200 1200 1200 marka sanad kasta waxa iga baxaya muxuu noqonaya isku dar costiga labadu waa minus way labadu waa minus way total cash flow muxuu noqonaya sanadka koobaad 2200 iyo konton sanadka waxaan leeyahay year zero waa 2200 iyo konton present value factor kisu iska one way sanadka labaadna waa 3400 iyo konton oo ah costiga aan bixinayo iyo maintenance gi sanadka afaraad sanadka shanaad inta markaan present value guda u soo bedelo waxaan helayaa discounted cash flow ga oo ah total cash flow is total present value cash flow oo ah minus 9317 cost wise markaan ka hadlayno labada project keebaan noo kharash yar keebaan noo faa'iido badan ma keebaan noo profit badan ma keen noo kharash yar labada aan qaadanayna wa cost effective waxa ah buy inaan gadanno way fariq kaliya fariq simple waa ka gudbayna marka horaan soo aragnay ee consideration ku wuxuu imanayaa oo kaliya hadii sida aynu soo sheegnay tax implication u jiro marka tax implication markuu jiro buyna gaar baan u soo saarayna leasekana gaar baan u soo saarayna tax implication hadii la sheego maxaynu niri mar hadii tax laga hadlayo ma depreciation baa la jira mise capital allowance capital allowance way marka buy option markay tahay inaga mashiinka iska leh maadaama aan leenahay meeshan ka dhabarsheed garayn lahayn waxaynu qaadanaynaa capital allowance waxa la wixii saving ah running costiga ahaa oo kharashaan laynu kuu ogol yahayna waa ku daraynaa net present value ugaan soo saarayna lease hadday tahay inagu malihi soomaa maadaama aynaan lahayn capital allowance ma isticmaali karno marka lease paymentigii ayaanu waxaan u soo bedelaynaa net present value salaamada option baynu kala qaadanaynaa okay example kan markaan eegno u dambeeya example ka waxaan soo gadanno piece of equipment baan u baahanahay hadaynu inagu marka soo gadanno waxaan u baahanahay 12500 useful life kiisu waa 3 sano scrap value kiisu waa 2000 at today's price hadaan baqashaan maxaa meesha ku jira darsiga hore aynu soo dhaafnay habeenkii hore maxaa halkan ku jira real value iyo nominal value yes inflation ma marka la tixgelinaya hadda iska jira marka mar hadda aragto today's price meesha waxa ku lamaan inflation key inflation hadu ku lamaan yana waxa la rabaa all future cash flow go dhanba ina inflation ka saarno marka iskala value waa 2000 laakiin waa goorma waa sanadka saddexaad si aad daraadeed waa in lagu daraa inflation keys annual maintenance baa la ina ka rabaa oo 2500 isagana waa inaan ku darna inflation kiisa maadaama lay today's price liiska haddaynu intaas marka waxa weeye haddii aynu inagu soo gadanno haddii aynu soo liis garaysano waxaa layna ka rabaa 3 fixed annual paymentis oo kaliya oo ah 6600 uma baahna marka inaan ka hadalo capital allowance waxaynu bixinaynaa ferasi paymentiga waxaan bixinaynaa when on delivery of the equipment waa advance wey waraa loo bixinayaa marka ujeeda maintenance ka qayb ka mid ah inaga ayaa bixinayna waxa la ino sheegay inuu inflation rate ku yahay 3% marka buy markay tahay waxaynu u baahanahay inaan waxa kale la ino sheegay inuu interest rate ku capital rate ku ama cost of capital ku yahay 10% waxa kale la ino sheegay corporation tax ku inuu yahay 30% capital allowance kana waxa la yiri waa 100% macnaheedu waa maxay meeshii 3 sano iyo 4 sano 25 isticmaal lahayd sanadka u horeeyad wada qaadan ka dhac kulligiis okay let's get marka example waba slide kaliya baan noo haray baxyaan haddaynu cashuurta tixgelina liisku muxuu noqon lahaa soo ma inaan oran waxaa loo baahan yahay liiska markuu yahay capital allowance ma jiro paymentiga ayuu baa la isticmaalayaa paymentigu waa maxay waxaa laiga rabaa 6600 baa bishii layga rabaa waana saddex sano cashuurta marka layga rabay waxay ahayd 30% marka sanad kasta lacagta 6600 aniga aan bixinayo waxaa iigu jira faa'iido cashuur ah oo maxay cashuurtayda yaraynaysa soo kharash maaha 6600 ku darsan lahaa kharashkayga
marka waxa ay safe garayn lahayd cashuur ah 30% oo ah 1995 bay safe garayn lahayd soomaa laakiin cashuurta goorma la tixgeliya sanadka koobaad cashuurta ay safe garayn lahayd goorma bixin goorma ay safe garaynaysa sanadka labaad year 2 marka saddexdi sano waa inaan ku daraa sanad saayida marka saddexda sano liiska la iga raba 6500 way waa minus way lacag la iga raba weeye laakiin saddex sano soo socota waxaan helayaa kharashki iyo baaqanaya oo cashuurta ah oo 30% ah wuxuu noqonayaa marka sanadka sanad cash flow giisa net cash flow marka aad heshid waxaad ku dhufanaysaa rate ka oo ah 7% waa 7% waxaan ugu dhufanaynaa maxay la waxaan isticmaalayno dhanba waa real money inflation kuma jiro marka 10% gi waxaan ka saarnaa 3% ga inflation ka aha waxaan isticmaalayna only 7% sidaa daraadeed waxaan soo saarnaa discounted cash flow anagoo factor ki isticmaalayna lease markay tahay waa sidaas with a tax haday buy noqoto waxaanu saddexda step aan marayna step-ka koobaad muxuu ahaa mar alla markii laga hadlay capital allowance marba hadii taxi capital allowance laga hadlayo saddex step baa la marayay marka hore maxaa la soo saarayay capital allowance dabadeed maxaa la soo saarayay cashuurta waxa iga raacaya markaas ka bacda baa net present value la sameeyay hoojeeda marka option-ka hore liiskiisa waxa ka soo baxaya markaad kala jarto waxa ka soo baxaya minus 10,782 okay laakiin marka aan aniga aan soo gato capital allowance-ka marka hore soo qaada saddex sano ahay mashiinka qiimihiisu waa 12,500 waa year zero waxaa laygu yiri wax oo dhan waxaad qaadanaysaa year one 100% soo ma marka valuegu muxuu noqonayaa zero year two ma jiro waxaan qaadanayaa valuegu weli waa zero wey year three waxaa jira disposal baa jira 2,000 soo ma ahayn akhaari ma ila socotaa muxuu ahaa inflationku 3% disposal 2,000 jira 2,000 marka waxaan u baahanahay inaan soo saaro inaan inflationkii saaro inflation marka sanadka saddexaad haddaa hadda ku dhufato saasuu noqonayaa 3% ku dhufo haddana wixii kuusoo baxa 3% ku dhufo haddana wixii kuusoo baxa 3% ku dhufo sanadka saddexaad wuxuu noqonayaa 2,185 marka capital allowance-gii waa soo saaray marka 12,500 anay faa'iida igu jira waa balas laakiin lacagtaan heli doono oo u dambaysaahi iyada waa la cashuurayaa sidaa daraaddeed waxay dhimanaysaa waxay noqonaysaa sanadka saddexaad inuu noqdo capital allowance-ga waa laga jarayaa 12,500 inta kale weeye marka differenciga aniga marka faa'iidaan qabaa haddii 2,000 laygugu daro 185 laakiin 12,500 la ii daayay faa'iidaan qabaa marka caadi wey waxaa ku xiga marka taxiga aan soo saarno maintenance costi sanad koobaad 2,500 sanadka labaad 3% aan ku daraynaa sanadka waxaan 6% aan ku daraynaa capital allowance-ga oo dhan waxaan saaraynaa sanadka koobaad soo ma jeedi waa minus weye hoos buu u dhigayaa kharashkayga laakiin scrap value-gu waa plus maxaa yeele waa income isoo galaya wey isagoo inflationkiisa wata kulli kolabka inteebi ka yimaadeen soo ma jeedaan labadan kolami capital allowance-ga ka yimaadeen kolamkan dhexe oo dhan waxaa isoo baxaya marka charge in taxable income waalka labadan la isku daray markaan taxiga ku dhufto chargeable tax change in tax payable waa 4,500 baa laiga rabaa sanadkoowaad cashuur oo minus aniga anay minus ii tahay 3,473 kulligaad cashuurtu minus waa haddaa net present value marka soo saaraya sanadka koobaad oo zerada ah capital outlaygu waxa weeye 12,500 iyo sanadka saddexaad oo isoo galayso 2,185 oo balas ah sanad afaraad baan ku darayaa maxaa yeelay waxaa dib u dhacaysa cashuurta laygu lahaa maintenance-ga ku dar cashuurta laygu lahaa sanadka koobaad aan heli lahaa sanadka labaad bay u dhacaysaa tii sanadka labaadna sanadka saddexaad tii sanadka saddexaadna sanadka afaraad net cash flow-ga iisoo baxaya waxa weeye intaan kulamada intaan isku dar
intaana isku dar intaana isku dar okay rate kii 7% gaaha isticmaal maxay la wax la maadaama hore aan 7% u soo isticmaalay hadda ma bedeli kara 7% ma isticmaalaya waxa ay soo baxaya discounted cash flow oo ah sanad kasta 15,000 2,400 inta isku dar labadan kajar minus marka waxa soo baxaya 13,272 keeba marka saxa inaynu soo lis garaysano 13,782 iyo in aan gadano oo ah 13,274 keeba ah ee cost effective idinka idin weydiinay keeba cost effective ah waxa cost effective ah in aan anigu soo gato maxay yelay 13,274 kali ah ayaa aniga iga baxaysa laakiin hadaan soo lis garaysto 13,783 ayaa iga baxaysa halka marka waxaan uga baxnay chapter-ka qaybti ugu dambeysay oo ka hadlaysay implication of taxes ka hadlaysay exercise fara badan buu leeyahay waxaan idinka codsanayaa waqtiga maadaama uu yar yahay inaad exercises-ka aad ka wada shaqaysaan aad iyo aad bay u mahadsantiin any questions